wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Hassan Ismaaciil Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo danjiraha dalka Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaalida Ambassador Mahmal Thomas waxana kulankaasi ay ku falanqeeyeen sidii iskaashi buuxa oo wada shaqeynayd ay u yeelan lahaayeen dalalka Soomaaliland iyo Turkigu dib kulankaasi markuu soo idlaaday waxa si wada jira uga qayb galeen wafdiga dalka Turkiga ka socday iyo masuulinta wasaaradda qalab caafimaad oo wafdigaasi uu ku wareejinayay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ugu horeena waxa kulankaasi hadal mahadnaq ah ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Hargeeye waxana uu yiri waxa sharaf weyn oo ah inaan maanta halkan isugu nimaadna xaflad ay dawladda Turkigu ku wareejinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay isbitaalka guud ee Hargeysa iyo isbitaalada dalkaba run ahaantii aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa taageerada dhanka caafimaadka ee ay bixisay dawladda Turkigu ee ay ku wareejisay walaalahooga Soomaaliland aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynayaa taageeradan inaanay noqon tii u horeysay iyo tii u dambeysay midna ee ay iman doonto xilliyo badan oo kale oo aynu halkan kula kala wareegno taageerooyin dhinaca qalabka caafimaadka iyo dawooyinkaba ah oo ay dawladda Turkigu ay ku wareejiso dhinaca xukuumadda Soomaaliland aad iyo aad ayaan uga rajaynaynaa dawladda Turkiga inay kordhiso taageerada ay ku bixiso dhinaca caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa seena geestiisa ka hadlay wasiirka caafimaadka Soomaaliland Dr. Hassan Ismaaciil Cabdi oo sheegay in Soomaaliland iyo Turkigu ay wada gaareen is-afgarad wada shaqeyneed oo buuxa. Waxaan u yiri waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dawladda Turkiga oo maanta inagala joogo safiirka Soomaaliland iyo Soomaaliya u fadhiya wadankiisa iyo qunsulka guud oo Hargeysa fadhiya iyo madaxda kale la socotaba. Waxaan leeyahay wadanka Turkigu waa wadan muslimiina oo weyn oo caana oo taariikh gabowday oo fac weyn leh. Waxaanu ka rajaynaynaa walaalaheena Turkiga inay waxayna siinayaan ah taageero ama caafimaad ama waxbarasho ama adeegyada kale ee bini'aadamku u baahan yahay inay ay ku mahadsiiyeen inay soo gaarsiiyeen wixii karankooda. Inkastoo laga yaabo inaan qawadsanahay waxaad la siisaan, laakiin walaalayaal, haddaa Turkiga tihiin aad iyo aad oon idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa aad adeegyada naga caawisaan ee caafimaadku ka mid yahay, ee waxbarashadu ka mid tahay, iyo adeegyo kale oo badan. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo safiirka Soomaaliland ee Soomaaliya u fadhiya oo halkan u yimi siduu qalabkaynu ugu wareejiyo. Qalabkaas oo qalab aad u qiimo badan ah oo ay lacag badan lagu soo iibiyey. Waxaanu diba la qaadaynaa inaanu socono ilaalin doono, inaanu ka faa'iideyn doono, inaanu ugu adeegi doono shacabkayga haddii Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Soomaaliland maanta halka heerka caafimaadkeedu uu marayaa waa heer wanaagsan, laakiin wax badan baa dhiban, wax badan baa ka dhiban. Wixii aad naga caawin kartaana waan idin ka fadhinaa haddaad tihiin dowladda Turkiga nolaanahay. Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay danjiraha Soomaaliya iyo Soomaaliland u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo isku xirka Ambassador Mahmal Thomas. Mas-uulinta wasaaradda caafimaadka ayaa si rasmi ah ugula wareegay qalab caafimaad iyo daawooyin wafdiga ka socday dalka Turkiga. Maxamed Xuseen, Jamaac Star TV, Hargeysa.